fiiri horta ciidan haddaa rabto amni ka hadlayso amni waxa weeye horta waa in ciidan ka dhisto horta waxaan ka dhaxlay xasan sheekh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo mushaar aan qaadan oo la leeyahay $100 qaat ama ka taga laakiin anigu wuxuu iga dhaxlay waxa weeye laakiin idinku waxa la yidhi bakaaraha kaliya ugu talagashay ka iyaguna magaalada gobolka oo dhan bay ka dhigay maya hal santuuq oo rasaas igama tagin xasan sheekh oo waayo waddanku muuse kay lahayn hub isaga in la weydiiyo way ma lahayn macnaha marka hore waxaa tiri hal sanduuq la igama tagi baa tiri bakhaaraan uga tagnay bakhaarra hubaan uga tagnay laakiin qarxiyadu way sii wadeen in hoteelada galaan inay mas'uuliyiin dawladda qaar beegsadeen waxaa la rabaa horta in la isweydiiyo xilligii hore ee xasan sheekh maxaa qaraxyadu u badnaayeen oo ay hadda u badnayn in la isweydiiyo waad guulaysateen waxaa jiray filasho aad iyo aad u xoogan oo dadka Soomaaliyeed ka timid filashadii dadku ka qabeen iyo wixii aad samaysay ama aad ku soo baxay muddadii 5 sanadood ee xilka haysay ma islahayn arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda laba shay oo ku qabsoomay maadaama dadku waxay ka filashadii dadku way aad u xooganeed وانا ku fashilmay runtii laakiin asaga bilaabay wuu saxay sax ma hadaas waxa marka ugu weynaa uu ku qanciyay yani maxaa kula tahay inay geesdiirka taqaanin meeshan ma jooga hadda geesdiirku waa isbedelay hadda tihiin World Bank IMF new geesdiir baa meesha shirkadda ya meesha jooga waa gartay ee aan ugu qiimin geesdiirkii hore laakiin soo bajirin afar dekadoodo aad bixiseen baa la sheegaa anigu dokumenti ma arag laakiin dadka qaarkood waxay yiraahdeen waxa jiray safgarad ku saabsan afar dekadood arintaas ma jirin yalla taageerada ugu badan xagga ka heshay Ethiopia kale waa dagaalameysay oo ma aysan rabinba anoo kale oo ay ku tuusan yihiin wadaniyad markii aan imid ba waxa bilowday arrimihii khaliijka waxay noqotay markaasi in la siiyo option inaan raacno qadar iyo inaan la dagaalno marka xalada fikradda in banaanka la soo dhigo waa khatar aad khatar u tahay dadaalka aad ku jirtay iyo marka la isku daro guushaadii ma isu qalanto ma islahayd mise maad filayno waad ku naxay hadii lagu arko kii codka ku siin lahaa oo isaga naftiisa wasiirka rabay ku siin maayo idinku Abiy Ahmed oo socdaa waxa aadeen inta diyaarado qaateen magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa wadaatay in ma isla xiriiraan arrimahan ma jireen dad Soomaaliya dalal Soomaaliya garab u ahaa wax garab gurmada madaxweynuhu wuxuu dhahay Soomaali dunida heshiis la dunida oo dhan wada tago oo inta hayso dhan u kala goosho oo nin walba soo salaamo oo nin walba cilaaqad wanaagsan sameeyo ma arrin khaldan baa asagu wuxuu u arkaa Soomaali dunida heshiis la laba dal oo ishaya dad marba maalin mid la joogto sida hadda aan arkayno marka sumcad ma lihid xaqiiqatan sumcadna daadan lahayn dalkaaga sumcad ma lahaanay waxaa jiray wadamo adigu xilligii dawladda aad haysatay isku dhacdeen oo hadii tusaale ahaan Kenya ka sheekeynay imaaraadka isaguna jiray labada qolo kale labadiiba xaswaalihishi meesan ahayn guul ayad siyaasad arrimo dibadda waxba kama yaqaano siyaasad arrimo gudaha waxba kama yaqaano way imaaraadka oo kale waad qabateen runtii waa xaaladdiinu madax bay gaar ciidamada ay ku haysteen Soomaaliya gudaheeda ciidamad kala dirteen isbitaal baa uga furnaa agab imkaaniyaad baa u yaalay ayagu waxay dhaheen Soomaaliya u soo gurmanay hadeerta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibo marka qaarkoodna haddana waxay leeyihiin waa is qabanay markii ay howlgallo annagaan ogeyn ay fuliyeen oo iyaga weeraray Cabdi Qadiib iyaga weeraray marka ma ujeedada u kala daadisay aad u cayrisay ma ku tasaa kamid ahayd marna imaaraadka si toosan taad ula hadashay ma fahantay waxay Soomaaliya ka rabaan iyo in bal waxay tabanayaan iyo wada xitaa inaga waxay naga tabanayeen Soomaaliya wax ka tabanayeen si arinta loo soo afjaro oo labada dal adoo bal xitaa cilaaqaadkoodii soo jireenka waagi horena ku yar daraya oo bal dib ugu noqonaya ama barbar dhigaya hadii intaas aadan ii ogoleyn oo aad ila dhaqmayso as a client state wadan adigu aad maamulayso ama aad yasayso bal waxaad ii sheegtaa maadaama wax badan dadka Soomaaliyeed ka sugayeen waxyaalaha arrimaha gudaha ee xasuusta leh ee aad maanta ku taabi kartid ma ku faani kartid ee aad qabatay
siyaasaddaada dibadda waxay ku xiran tahay gudahaaga haddii siyaasaddaada gudaha qallaaso badan iyo dhibaato badan ay ka jirto dadka aad la macaamilayso waxay kugu qiimeynayaan gudahaaga xaaladda ka jirta wadahadaladii ugu heerka sarreeyay waxay ka dhaceen Addis Ababa waxaa soo baxay warar badan oo ku saabsan wixii Addis Ababa ka dhacay dhex maray adiga iyo Muuse Biixi Cabdi oo markaa ahaa madaxweynaha Somaliland rasaaraha Ethiopia ay u dhex joogay wadahadalada Addis Ababa dadku waxay yiraahdeen waxay soo gaareen heer aan horey aysan u gaarin wadahadaladu adigaana goob joog ahaa dad badan way ka hadleen siyaabo kala duwan bay uga hadleen heeran waxay soo gaareen in adigu madaxweynaha wareejiso oo aad fiila Soomaaliya ku wareejiso Muuse Biixi Cabdi waa aqbalay si toos u aqbalay abina waan dhageysanaya waa aqbalay way yiri hawshaas waa qaatay laakiin waxaan ka rabaa adigana nooc doorasho adigu aad raadinaysi Soomaaliya ma ka qabato hadda ka qaban maxad u qabo lafta garan baa wuxuu soo jeediyay wuxuu yiri niman yahow annagii baa runtii ka badan inta maqan marka sanatarada aan bilaawno shaqadooda ilaa heshiiska waa nala soo galeen dal tirka taxsoon waa meesha dhacdadii ugu weyneed ee ugu horeysay ka dhacday arrintaasi waxaa runtii siyaabo fara badan baa looga hadlaa maxaa ka dhacay tirka taxsoon oo sax marka yaa arrintan falkiyay yaa boboniyay oo arrintan qaabka u dhigay waxa yaab leh ciidanka waxa hogaaminayay ninka la yiraahdo Odawa yaa hogaaminayay oo taliyaha ciidanka xooga ahaa Odawa haddii uu soo weeraray madaxweynayaasha oo sharafkoodii iyo noloshoodii uu meel uga dhacay sidee xasan sheekh hadda mar dambe u soo ceshaday Odawa uu uga dhigtay taliyaha xooga uga dhigtay ilaa waa nin naftiisa khatar galiyay ceeb ka weyn ma jirto qof weyn oo mas'uul oo da'adaas oo maxaan ku raahdaa sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shalay maanta la iska horkeenayo oo asleeda hore isaga mucaarad ba isku filanba maxaad ka mucaaradaysaaba maxaad horta filaysay oo meesha kala kulantay maxaadan filayn oo aad aragtay Kampala la aaday maxaa dhacay marka Kampala xaseebeysa ku timid Kampala mahiga ila hadlay adaan rabnaa ku beddelno Sheekh Shariif maxaa ka qabtaa marka ujeedadu ma adiga madaxadaygaagii in lagu abaal mariyaa mise weyn Sheekh Shariif la weeqa wali loo socdaa maadaama wada shaqeynaysan maalintii koreys Cabdulla wuxuu yiri warniyahow ma ninkan la tartantid madaxweynaha dhinaca kale marka la eego ma la isdhihi karin wixii adigu diiday buu Kampala koor ku ogolaaday isagoo ninkii la shaqeynayay runtii markii hore isaga lagu horeeyay oo dabcan xogtan ay la wadaagtay suurtagal tahay ayaa asaga aqbalay ma la dhihi karin waxa diiday marka codka kalsoonida aan ku qaadanaa labadan aan tuureynaa horta adiga aan ku qaadanaa waa ku haynaynaa waa ku haynaynaa meesh xog aan ku haynaynaa maalintaan imid agteeda ku dhacday anagoo isla soconna in odayga lagu salaamo horteeda ku dhacday xabadii marka darbiyada meel aan fogeyn naga soo xabadeynayeen waxaan rabaa horta marka horeysa aragtida Soomaalida qaarkood siyaasiyiinta ay ka qabaan siyaasadda waxa loo arkaa inay tahay khiyaano lugooyo balandaro markii aniga aan noqonayay prime ministerka 23 sano yaa waxaan u shaqeynayay dawlad iyo siyaasad ka shaqeynayay 23 years waa timid kadib markii aan madaxweynaha noqday yaa waxaan ku arkay New York Donald Trump marka waxa xasuusiyay waxaan ku yiri ma xasuustaa waagii aad noogu timid Western New York oo aad raadinaysa endorsement-iga oo aad governorka gudoomiyaha gobolka aad rabteen aad soo sharaxdo maadaama Cabdulla Ali Gaas markii hore ka dhawaajisay markii hore hadalidii horeeyay markii dambe inaad recommendation bixiso maxay ujeedadaadu ahay